ruminta waxaa ka mid a duul, wixii ay alla u ballan qaadeen rumeeyey, ka dhabeeyey. Muslimnimadaan ka dhabayno, weliba midna waan idinku darayaaya, bal sawiraana lagu wareeriyey, sawiraan kula galo, sawiraan kula galo, sawiraan kula galo. Waxaan is idhi haddeer oo dhan fakaro wartalow sabirkani muxuu tarayaa. Marka haddana waxaan is idhi war male Facebookii buu taskiye beena ka yahay, taskiyada ma taqaaniin. Dee inta Sheekh Cabdirashiid isa la sawirto inaad habla ku tiraahdo Sheekh Cabdirashiid baanu is naqaanaayo sheekhayga waa ka sawirkiisiina. Waa isagoo wadada marayana waad isku dhinac sawirtaa, ma gaadhiga fuushan. Waa taskiyaan waxba ka jirin, iminkaba intaan lagu qarxinin, warka waa wada sheegaynaaye. Taskiyaadka beenta ha la joojiyo, sawirna waxba ma taro. Al-aslu inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay muran ka taagna. Laakiin iminka waxay noqotay masaajidka safka adigoo ku jira sawir laga qaadaya, ilaahay hortaagan. Haddaad daqaaqado waa lagu sawirayaa, qof baa meel kasta leh waxba sawiraya. War sawirku aakhirana inuu khatar ban noqdo waa cabsi ayaa ku jirta. Adduunkana wuxuu tarayo garan maayo, wuxuu tarayo nin wadaadu halkaas ka marayo, aad intaad si dhinac taagtay sawir qaadatay waxba tari maayo. Bale waxaan is leeyahay sidqiga aan sheegaya wuu khilaafsan yahay maa saadiqiintaan la yidhi. Run inaanu noqonin bay u badantay.